kusoo dhawaada mar kale iyo xubinteenu waa dunyaab leh xubinta toddobaad kale aan idiin hayaa waxa ay tahay mid ku saabsan geerida geeridu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha noolu aanu hurayin ee haddana cidina aanay jeclayn marka la eego qurumaha adduunyadana waxaa jirta in boqolaal iyo boqolaal sannadood tusaale ahaan dadkii asal ahaanta u ahaa qaaradda ameerika ee dhulkaasi loogu tegay ayaa waxaa la sheegayaa in ay samaysan jireen munaasabad loo samaynayo qofka markaasi loo arko intiisii ay dhowdahay ama waqtigii uu geeriyo lahaa ay dhowdahay ee markaasi aada iyo aada ka weyn daran dadkaasi ayaa waxaa la sheegay in boqolaal iyo boqolaal sannadood ka hore ay samayn jireen in qofka markaasi u arka in waqtigiisi uu soo dhow yahay ay dadka kale isa saamaxaan oo wixii dhaxlo uu sii qaybiyo oo waxyaabihii uu arkay nolosha ay ka qaldameen uu saxo waddanka jabaanna waxaa la sheegayaa sannadadii aynu kasoo gudubnay ee sagaashameeyadii dhaqankaasi uu aada iyo aada xoog u yeeshay si markaasi dadka waaweyn ee daabii culayska ay geeridoodu ku keenayso ay uga dul qaadaan balayda caruurahooda oo markaa dhaxalka ay sii qaybiyaan oo ay si fiicanna ula dardaarmaan waddanka koonfurta kuuriya ayaa waxaa la sheegayaa iyagu in ay sameeyaan xus aada iyo aada u ballaaran oo loo samaynayo qofku intuu nool yahay aan u geeriyoonin xuska haddaba koonfurta kuuriya waa uu ka duwan yahay kaa dadkii asal ahaanta maraykanka u lahaa ama ameerika u lahaa ay samayn jireen ama jabaan laga sameeyo waxaana la sheegayaa in waddanka koonfurta kuuriya sababaha xuskan loo samaynaya ay tahay in dadka laiga joojiyey baa la yidhi tirada aadka u badan ee dadka waddankaasia ee qurdha iska jaraya ama iyagu isdila sanadkii 2016 ayaa waxaa la sheegayaa waddanka koonfurta kuuriya in dadka isku dilay celcelis ahaan marka la eego ay labalaab noqonayeen inta waddamada kale caalamka isku dila waa waddamada dabcan tirakoobkooda lahayo oo reer galbeedku ay u badan yihiin waddamada reer galbeedka oo dalka britainna uu ka mid yahay ayaa iminka waxaa la sheegayaa in xusaska loo samaynayo dadku intaanay geeriyooninba ee geeridooda ay kusii dhadhaminayaana aada iyo aada ugu soo badanayaan sababo kala duwan baa loo sameeyaa baa layidha dadka loo arko inay aada iyo aada u xanuunsanayaan ama ay u il daran yihiin ama loo arkay aanay muddo dheer sii noolaanayn ayaa waxa la doonayaa baa layidhi in geeridooda la dareensiiyo oo in la dareensiiyo maaha weliba dee lagu soo casumo munaasabadaasi dad aada iyo aada u fara badan ay asxaab yihiin oo markaa qofkii oo nool u murugoonaya haddii aada isweydiinayso qofkii oo nool sidee laygu murugoonayaa bal iskaba dhaaf dadka dee aada ka uwil daran ama aada u xanuunsanaya in xuskaasoo kale loo sameeyo laakiin dad iyagu aan waxba qabin oo caafimaadkoodu wanaagsan yahay ayaa xuskaasoo kale imka loo sameeyaa waana arrin aada iyo aada usii badanaysa waxaana la sheegayaa in sababta tan loo sameeya ay tahay in dadka la dareensiiyo geerida lafteeda dadkii murugoonayay baa imanaya qofkii sanduuqa meydka lagu ridaa lagu ridayaa dabcan dee meeluu ka neefsadaa loo samaynayaa sawir isaga ama iyada oo yara ayaa shamacyo lagu shidayaa haddii qofku qoys lahaana sawir tusaale ahaan isaga iyo xaaskiisa oo kalaa ayaa dhexda la dhigayaa labada dhinacna shamacyaa lagaga shidayaa waa sida xuska geerida loo sameeyo oo kale si dadku markaa geeridii aanay dooga baqanin ama argagaxaana ugu noqonin ama qayb ka mida sida dee sanduuqa lagu ridayo kale ay dadku usii arkaan oo wax iska caadiya markaa ay u noqoto gabadh la yidhaahdo emily oo u dhalatay waddanka britain ayaa iyadu waxa ay sheegtay in ay aragtay aabaheed oo geeriyoonaya oo naftu ay ka baxayso markii 25 jir ay ahayd dabadeedna arrintaasi anfariiga ay ku noqotay oo aada iyo aada uga naxday bay tidhi dabadeedna tiiba ku dhalisay bay tidhi hadda geerideedu siday noqonayso inay iyana sii eegto dad fara badan bay soo casuntay oo asxaabteeda de waxaan u malaynayaa dadka faraha badan leh munaasabadahan oo kale imaka dhigtaa inay eegayaan bal hadda markay geeriyoonaan nadda ciddiyeyna lahayd ilan dadka iyagoo geeriyoonin oo nool intay yimaadaan deedna kiniisadaha imanaya iyo xarumaha laygu murugoonaya waxaan u malaynayaa dee aaskooda caadigaana kamay maqnaadeen markaa malaa waa mid lagu kala hubsanaya waan u malaynayaa
dadka intii kaan xilayd iyo kuwa aan dan iyo murad ka lahayn xarumahaasi oo imika ku soo badanay wadamada reer galbeedka iyo waxa la sheegay qaar kood inaan xitaa lacag dadka laga qaadaynin oo sanduuqaasi meesha yaalo qofku deeqan isku qiyaasayo lagu xilayo ama go' la dul saarayo sida deynta balanbeedka laga yeelo si qofku uu dareemo sida geeridiisu ay noqon doonto dadka qaarkoodna waxa la sheegayaa arrintan inay tahay mar haddaynay ka warkeenaan sida sanduuqaasi marka ay jiibsadaan dareenkoodu uu noqon doono qaarkood muusig baa loo saaraa muusiga murugada ah si muusiggaana ay u maqlaan asxaabta haddaba kasoo qayb gasha munaasabadahaasi loogu murugoonayo dadka nool ee xayga ah ayaa qaarkood waxay seexayaan baa la yidhi naxashka ama sanduuqaasi meydka lagu rido iyagoo sheegaya farlamihii murugada lahaa ee qofku marka uu dhinto ay u qori lahaayeen oo markaa qofkee nool hadday uga sii qoraan hadday markuu run ahaantii dhintana maxay u qori doonaan talo dee waxaan u malaynayaa un farlimaha ay hore u qoreen ayuun bay dib ugu celinayaa waayo dareenku kolleyba kaasu la mid noqonaya haddaanu dee markay dhabta tahay dareenku kama sii xumaanin ama muridadu aanay kama sii weynaanin ku dirso baysii lacagahaaga oo si deg deg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta sida EFC, SAT, Sahal, MTN iyo Mpesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. nin kale oo la yidhaahdo Robert Hale oo isaguna u dhashay waddanka Britain ayaa dhakhaatiirtu waxa ay u sheegeen maadaama uu qabo xanuunka kansarka in laga yaabo in dhowr bayood oo keliya uu sii noolaado dabadeedna ninkaasi munaasabaddaas oo kale qabsaday asxaab fara badan buu soo casumay oo xitaa waalidkii aabihii hooyadii ayaa goobjoog ka ahaa munaasabaddaasi maadaama nin baa yaroodo iyo 30 jir uu ahaa waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu sii dareemo bahadda sida xuskiisu uu noqon doono ama sida geeridiisu ay dhadhami doonto marka dhabahaantii ay timaado ninkaasi ayaa waxa uu sheegay inuu aad iyo aad ula yaabay markii 100 qof oo asxaabtiisii ay munaasabaddaasi iska soo xaadiriyeen oo iyagoo dhinacna ka murugaysan oo wakhtiga dhakhaatiirtu ay u qabteen aad iyo aad uga murugaysan laakiin haddana munaasabaddaasi ay kala qayb qaateen oo dee maadaama uu la joogay aanay murugadoodu 100% ahayn waa munaasabadaha ugu la yaabka badan ee ka dhaca wadamada reer galbeedka waa duni yaab leh qaybkeenii toddobaadkan intaasu ku dhaliyo intaynu dib u kulmayno nabadgelyo abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.